gudoomiye ku xigeenka gobolka Saraar Nuur Qaasim Qodax oo maanta wareysi gaar ah ku siinayay magaalada Hargeysa telefishinka caalamiga ah ee Star TV ayaa shacabweynaha magaalada Caynaba ugu baaqayna istijiyaan isla markaana ilaashadaan amaanka iyo xasiloonida kadib markii ay maanta mudaharaad silmiya ka dhigeen go'aankii ay maalintii shalay golaha wakiilada Soomaaliland ay ku ansixiyeen inay tahay degmadaasi degmo siiya gobolka saaka waxa ka yar dhacay mudaharaad yar oo silmiya mudaharaad ka dhacay waxa uu ku saabsanaa shacabka oo si khaldan u fahmay lagu leeyahay degmadii Nisiibay weli tahay taa arrinku sidaas u dhacay saaka way jirtay madaxweynuhu wuxuu ballan qaad u sameeyay gobolka Saraar markii uu ku qancay aad uga fiirsaday baaxadda gobolku leeyahay oo lix degmo iyo ah caasimadda markuu ku qancay madaxweynuhu baableeshinka degan meesha markuu qancay inay dhul beereed iyo dhul xoolaad labadaba tahay wuxuu ugu ballan qaaday inuu siiyo B ka dhigo wuxuu madaxweynuhu yidhi B ayay xaq u leeyihiin gobolka Saraar madaxweynuhu ballantii uu qaaday gobolka Saraar ugu fuliyey digreetana uu ku soo saaray isagoo baarlamaanka u soo gudbinaya oo wuxuu u igmaday inay tahay B wacdiyey marka waxaan leeyahay xisheegsixir ka daran baarlamaanku waxay yidhaahdeen maanta si baan ku ansixinay laakiin ciyaarima dhowaa waxa weeyaan madaxweynihii inoo ballan qaaday ayaa inoo maqan baa leeyahay shacabka gobolka Saraar madaxweynihii inoo ballan qaaday ayaa inoo maqan warqadiina wuu keenay iminkana isaga haddana hor taalla siduu doonaa buu ka yeelaya inagu gobolka Saraar dayna waxaan uga fadhinaa madaxweynaha wuxuu inoogu ballan qaaday waana inoogu maqan yahay laakiin yaan dad si xun u sheegaya aanay noqonin dad kiciya shacabka gobolka Saraareed oo dhibaato iyo khalkhal geliya se kale gaca shacabka gobolka Saraar waxaan leeyahay dhulka aad gubaysaan laamiyada dabka ku shaysan waa kuwiinni haddaad dhagax tuurtaan gurigiina waa ku tuuraysaan gurigii baarlamaanka aad leedin waa ka cadhaysanay ma soo gaarayo waxaan leeyahay istijiya suuga madaxweynuhu wuxuu ku bala qaaday ka kale gudoomiye Nuur Qaasim Qodax ayaa sheegay in dhibaanadii ka soo jeeday gobolka Saraar ay hurdeen isla markaana aanay ka soo xaadirin golaha markii gobolka Saraar loo ansixinayay inay tahay degmo siiya horta gobolka Saraar waxa ka soo baxay 21 xildhibaan aad iyo aad bay mahadiyey 21 xildhibaan qaar way hurdeen waxa la sheegay inay hurdeen iyadoo gobolka ay ka soo baxeen yaa marka waxaan leeyahay khayrkaasi leeyihiin waxay dhex taallaa maanta ansixin dabad hadday taallo baarlamaanka ka soo baxay gobolka xisaabtoomiyna kuwa Soomaaliland dhan ku xisaabtoomiyna yaa Soomaaliland dhan kuwa Axmed Daahir Nuux nasabka telefishinka Star magaalada Hargeysa.